Bismillaahirrahmaaniraxiim. Kusoo dhawaada channelkeena Nambic Digital Marketing Solutionist. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Haddaad video ka heshana sidoo kale into like iyo comment waana la wadaagi kartaa insha Allah. Waa mar kale iyo programyadiina imtixaan ahaa oo aan mar walba aan la wadaagna asxaabteena channelka ku xiran wax walba cusub iyo waxyaabaha inta badan waxaan uga hadalnaa qaabka lacagta looga samayn karo internetka online-ka. Maanta waxaan wadnaa website kale oo aad iyo aad u fiican oo ka mid ah website-yada online-ka looga shaqeysto oo lacag looga sameeyo. Marka insha Allah website-kan ayaan maanta insha Allah xogtiin idinla wadaagi doonaa. Video-ga ilaa dhamaadkiisa nala daawada si aad u heshaan qaabka website-kan aan lacag looga samayn doono insha Allah. Website-kan waxaa awoodi kartaa inaad maalintii si sahlan $20 uga samaysid insha Allah tacaala haddii aad raacdid khuduwaadka iyo steps-ka aan kuu sheegi doono insha Allah tacaala. Website-ka magaciisa waxaa la yidhaahdaa Irezu ayaa la yidhaahdaa. Irezu wuxuu ka mid yahay website-yada caalamka mid ka mid ah oo internetka lacagta looga sameeyo. Work from online jobs uu ku shaqeeyaa. Waxaad ku heli kartaa inaad qabatid howlo aad ku kasban doontid dhibco, dhibcahaasoo aad hadhowti u bedelan kartid lacag cash ah oo account-kaaga lagu soo diri doono insha Allah. Howlaha aad ku kasban karto dhibcaha way badan yihiin, waxaana ka mid ah sida inaad uga barato online-ka, inaad wax uga barato online-ka ama aad dhamaystirto dalabyada ama daawashada fiidiyowyada ama inaad infinity gareyso, inaad ku casuunto asxaabtaada inay website-kan ay kusoo biiraan, iyo taskidiyo kaleenta oo aad iyo aad u fara badan sida inaad kusoo dejisatid mobilkaaga hadda isticmaalayso smartphone ama ha ahaado Android ama ha ahaado iPhone, inaad soo dejisatid kadibna aad maxay ahayd appska application uu leeyahay barnaamijka appskiisa inaad isticmaashid, kadibna aad maxay ahayd application-na kale oo website-ka ku xayeysiisto in aad maxay ahayd aad u sii xayeysiis geysid oo sidaasna aad maaragtay cash aad waxayso website-ka. Marka qaabkuu lacagta ku sameeyo waxa waaye, wuxuu la shaqeeyaa shirkado kale ayaa xayeysiisyo ka dalbado. Marka iyo sidoo kale inta survey waxyaaba ugu badan uu sameeyo waxaa ka mid ah surveyyaal ayuu sameeyaa oo ah daraasaad oo sahmiye lagu sameynayo. Marka waxyaabahaasoo dhan marka shirkado kale ayaa lacag ku bixinayo, commission-ki marka kula qaybsana, qaybna asaga qaadana, qaybna adiga qaadana oo adigii hoosha qabanaya. Marka in aad maaragtay sahmiyadaas in aad surveygaas aad buuxiso, in aad maxay ahayd taskiyada kaleento aad qabatid sida in aad maxay ahayd raadinta search engine online-ka oo ah mashiinka raadinta ee Yahoo-ga inaad ku raadisid browser-kaaga aad ku waxaysid mar walbeeto oo aad wax raadinaysid, macluumaad cusub aad raadinaysid in aad asaga aad u isticmaashid, kadibna aad sidaas aad ku kasbatid points, aad ku kasbatid points-kaasna aad hadhowti lacag ugu bedelan kartid. Marka shabakadan waxaa laga leeyahay dalka Mareykanka, gaar ahaan New York, waxayna fursad siisay dhammaan dadka dunida ku nool oo dhan in ay website-kan iska diiwaan gelin karaan kana shaqeysan karaan si online ah, lacagna ka samayn karaan. Irezu website-kani wuxuu furan yahay, waxaa la aasaasay 2009-kii la aasaasay, wuxuu furan yahay muddo 11 sano ah. Intaasoo kun oo maxay ahayd members uu leeyahay ilaa iyo yoomina hada ku xiran, waana website aan soo hubinay inuu yahay legit website, laana waxaa jira website badan oo scam ah
oo aad ku rafaadayso markii la gaaro waqtigii lacagtana hadhowtay aad kashki lacagta aheyd aadan ka samayn karin. Marka insha allah khutuwaadka aan mari doono nala mara si aad u fahantaan qaabkii aad u shaqayn lahaydeen, kadibna qaabka isdiiwaangelinta iyo waxyaabaha loo baahan yahay iyo howlaha kala duwan ee website-ku u leeyahay ayaan step by step video-gan u sharxi doonaa. Wixii qoraal ah waxaan ku qornaa iyadoo qoraal ahaan ah qaybta blog postigeena ee website-keena nambic.com insha allah. Isagana qaybta description-ka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Marka wixii qoraal xagaad ka dheehan doontaa, laakiin qaybta videoga waxaan u kala galnay in aan maxay ahayd wixii iyadoo practical ah oo itusoo itaabsi ah inaan u sameyno si hadhowti adigana aad iga daba samayso oo si easily ah aad stepkayga aad u raacdid insha allahu tacaala. Marka websiteka wajhadiisa waa kanaa, sida arkaysid websiteka wuxuu bixiyey ilaa iyo haddana waa kuwaana santiyada waa ay socdaan oo in cash ah. Ilaa hadda wuxuu marayaa dadka membariska ka ah, wuxuu marayaa lacag inuu siiyo gaarayso 100 milyan ka badan 465 in cash ah ayuu ilaa iyo hadda uu bixiyey. Marka waa lacag aadi aad run ahaantii u fara badan. Websiteka marka wuxuu u shaqeeyaa inaad ku biirtid marka horento, kadibna in aad qabatid howlaha kala duwan, kadibna aad pointiyadii aad samaysid. Marka insha allah waxaan samayn doonaa step koowaad oo ah in aan muxuu ahaa inaan ku biirno websiteka. Qaabka aad ugu biiraysa iyo wixii oo dhan ayaan idin tusi doonaa. Sinka aba leedahay ogow mar walba oo aad hadda ani waxaan la wadaagi doonaa codkaas aad isticmaali doontaan. Marka codkaygaas isticmaashaan marka hore isdiiwaan gelisa waxaa helaysaa 100 dhibc aa helaysaa, laakiin markii aad codkayga gelisid anigana waan faa'iidaya, adigana waxaad ka faa'iidaysaa 400 oo ziyaada. Marka isdiiwaangelinta keliya ayaa waxay kuu saxaroonayso 500 oo points. Hadhow marka pointiyadaas aruuray ayaa hadhowti lacag cash u bedeli kartaa. Marka pointiyadana waxay ka bilaabanayaan in lacag cash lagu qaato 3,000 ayay ka bilaabanayaan. Marka u horeyso isdiiwaan gelisaba 500 sidaas ku haysataa. Waxa kuu dhiman keliya waxa waaye waa 250,000 oo points inaad samaysid, maya 2,500 oo points inaad samaysid, sorry, si aad maxay ahayd hoosha usii wado. Marka hadda qaybtii diiwaangelinta samaynayna waa isdiiwaangelinaynaa. Inta waxaan gelinaynaa email addresskeena, magaceena, last namekeena iyo passwordkeena, kadibna waxaan leenahay create account saan leenahay. Sida arkaysaan waxaan gelinay emailkiyaan gelinay, kadibna magaceeniyaan gelinay, passwordkiyaan gelinay, kadib waxaan leenahay create account saan leenahay. Okay, next ya leedahay wuxuu kaaga baahayaa inaad verify gareyso emailkaaga si aad u hesho quantum points ayaad helaysaa marka emailkaaga verify gareyso. Marka emailkana waxaa ka helaysaa email waxaa lagugu soo diraya gmailka aan iska diiwaan gelinay, ayadaas hadhow linkeeda ku dhufanay si aad u verify gareyso. Okay, wuxuu ku dhahaa ma waxaa jira saaxiib adiga kusoo refer gareeya jiro through aa leedahay redeemka ku dhufanaysaa, kadibna sorry waxaa isla meeshaan truega uu ikhalday waxaa gelinaysaa marka codeka aan aniga idin siin doono codeka ani aan leeyahay oo sidaan u qoran waxaana ka heli kartaan qaybta descriptionka insha allah insoo dhigi karaa. Sidoo kaleeto blog postigeenana waad ka helaysaa codkan 8xx gd7 annagaa iska leh codkeenaasa isticmaalaysaa si aad u hesho
بوينت اد وهشت اكسترا بوينت او هشت ردي ما لهي سا اوجيتد ان بقولكي استيوان جلينتا يو افر بقولو كلينتو ساس وحا كويستا شان بقولو كويستا ان قيبتان كوات ان سيها دوتي سيرفيغا ان كو هابون ان لانه سيرفييدا ان لا سمينايي ساهميدا ان دراسات كلا سمينايو شركه كلا ايا وخي كو خايسيسنايو او ربا ان اي معلومات كدد اوبونيون كود اي قاطان فكرادهودا marka shirkada commission ay ku leedahay adigana commission qayb kamid ah ku leedahay adiga marka pointyadaas in ayaa hadhow tikash u bedelan doonta san sheegney marka in qaybtan marka u horeysa marka 100 point ja waxa ku heliisa in aad in ku dhufatid questionadan oo 18 kan question aad buuxisid oo aad sheegtid waxa aad tahay in genderkaaga male female ma tahay waa dooranaysa male aad leedahay een waqtiga aad dhalatay kadib waxa ku dhaha select your state state-dan adiga kuma jirtid ba hadii aad mareykanka joogto ka hadlaya hadii aad mareykanka joogno waddan kale dunida ka joogtid hadii kala gobolada mareykanka waay and none of the above ayaa leedahay next ayaa leedahay and single ma tahay mise xaas waxaad tahay gelinaysaa kadibna next ayaa leedahay qaybtan waxa ku dhaha sidee nafsadaada aad ku qeexi kartaa waxaad ka dooranaysaa black or african hadba kalarkaaga sida uu yahay hadda qof cad yahay hadda qof madow wax noocaas laga hadlaa inta waxa waa zip code aniga kala soomaaliyan jooga waxa gelinaysaa zip code kiigan gelina serviigan ujeeddada laga leeyahay waxa waa saa u sheegnay in hadhowti muxuu ahaa serviyada adiga ku qoseeyo oo shirkadahaas ay rabaan markii ay arkaan datada ayay safgareysanayaan marka and saas way ay ahmiyad u leedahay levelka education kaaga aad tahay salaryga and income kiina less than 20 aad leedahay how many inta qof ee guriga joogo guriga aad degantahay inta qof ee ugu nooshihiin inta qofka kooban yihiin caruurta joogto guri aad leedihiin ma degantihiin mise guri oo kira aad degantihiin gaari ma leedahay sigaar ma cabtaa shaqaale ma tahay mise shaqaalo haf aad shaqaysaa mise keliya u shaqaysaa misa waxaa tahay qof oo aanan shaqeynin su-aashan kale waxaa waaye in which industry warshadee ka shaqeysaa xagee ka shaqeysaa wixi markaas shaqadaada ay tahay ayaa sheegaysaa haddaad shaqeynina ma shaqeya leedahay see ku qeexi kartaa midka ugu fiican ee qeexaya departmentiga ama areada aad ka shaqeysid ayaad ka dooranaysaa haddiinay jirinna maba jira leedahay kadibna waxaa leedahay
تو حوايو هيلث اند ميديكال اريا افكتد او سمون يور هاوس هولد يعني عذرات جيرو اديغا اما سامي قف كوري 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 دكان عذرويكا وحا كميد او كالنت الرجيكو كالنت ديابيتس كو كالنت هاي بلود بريشر وحيابان هدو waxa u dooranaysa waxa waa ay u dooranayaan in haddii shirkadaha xayeysiisyada doonayo in ay ogaadaan taleefan noocee isticmaasha san waa ujeedaan 600 ku maraya ايميل كينا صوفي الفرقلينا شان بقولا هلايا بروفيل ايميل جيجا انجلنا يا شان لاتنا هلايا ان فيديو كان انتاونا وحان هلايا ان محوقها شان لاتن فيديو كان الا انتو كنا معنا اسكسو جيسا فيديو انتو كده معنا يسوينا سي ان شان لاتنك بويتس او هلو مانا كبحينا مركو فيديو كان دمالا ايان محوها كبحينا واو دمالي سعر كيسيد او جيتا شان لاتنك بو ايقو زيادي ايمي جان قلنا يا شان لاتنك لي ايميل كي كان فرفر جينا شان لاتنك لي كونتون كلي سياس ميرقان كويستا تدوب قلن كمرا ان اصحاب هذا كلينتو ويرو سي الله غوشا ايغنا سدو كلينتو كود كاني مركي كيغا هاي كلينتو واكنا ان ان هورو سو استعمالي وان ان كو هلي شنت بقل ادي كود كاي كو خاص كا واكنا كتب اصحاب هذه ايا لو ديغيسا وبسيت كا قاب كلو غلا او شيغيسا كدبنا وحينسا ام ايميل او دريسا كدبنا maxay ahayd in saasa u xeynaysa marka hawlaha soo dhan uu website ku u leeyahay in ama email address ah ama twitter ka ama facebook ga direct in u la gareenaysa 100 ilaa 500 ayad helaysa marka tax in taskiil saasi u fududahay in sidee hadhow marka in lacagta aan ula bixi karaa markii lacagtiidu ay gaarto halkii ee ma Mareykanka joogtaa mise Canada any country ay leedahay lacagtaadi waa ka sa markii 3000 ay gaarto ee through paypal ku qaadan kartaa lacagtaada oo account-kaaga paypal-ka paypal-ku waa wax fudud waaye kulli ee video-yal ina ka aragteen aan filaya hadii ay jiraan qof u baahan video in aan ka sameeyno sida paypal-ka account-kaaga loo furto een ayu video aan soo sameyn doonaa insha Allah account ka Bible ko iska sahlan yahay waa shirkad ee ingiriiska laga leeyahay oo online ka ku shaqeyso een madama qof dadka master cardiska iyo balka agents een dad hackers ee oo accountada iyo waxyaabahaas ka waxeeyo een si waxaaga ay score ay u noqdaan waxa sameeyneysa account waxa ka furaneysa een Bible ka furaneysa een markii number iyo wixii markuu ku siiyo een
ايميل ادريس ام بعد نقول اديك سنيسا ان ان لعقتن لغو صوتيرا ادينا لعقت ادكو بيحيسو ادي مركي اد اكاونك بايبل كفرطة او وحي عدن اد اميستيرتو وحاد كل انكي جرينيسا ان ماستر كار كاجا عادي هدي اد قدها سوماري جوكتو لو شركة ماستر كار بيحيو وبريمير بانكي iyo muxuu ahaa in IBS banki ayagaas marka soo simple aad ugu rakibaysa kadibna markaa ku rakibto hadhowti marka inta markaad Bible-ka dooratid waxaad gelinaysaa emailkii mujadaha 3000 waxay u dhigantaa $5 u dhigantaa 12,000 points waxay u dhigmataa $20 u dhigmataa marka markii ay 3000 ku gaarto hadda aniga wuxuu ileeyahay $1.5 enough points for this item marka ma isan gaarin saas darteed marka waa inaan iska sugaa marka website ka saas simple u yahay waana sahlan yahay oo si sahlan ayaad maaragtay Google Play Store ka oo mobile kaaga ayaad Google Play Store tagaysa kadibna ay waad soo dejisanaysa si aad maalin walbeedto waxaad jiro sirfiyaal soo dhacayo oo lagula socodsiinayo notification-kaas oo kufanaysa kadibna sidaas ayaa si easy leh sirfiyaad aad ku samayn doontaa insha Allah waxaan filayaa inaan video idinku dheeraaday marka hoosh saas u soo dhacay hadday wax ku adkaana wixii su'aalo aad qabtaan waa ila soo wadaagi kartaan isku daya adinkana ina anagana jurnaalka noo faa'iideysaan oo aad isticmaashaan code-keena inaad isticmaashaan marka isdiiwaan gelisaan adigana si aad u dhahesho dhibco oo 500 ay kugu noqoto anagana saasoo kale dhibco kalenta aan u helno sidaas ay noogu korto dhibcaha markay 3,000 noo gaartana ay noogu fududaato inaan $5 aan u bedelino ilaa $20 inta ay noo gaarto aad iyo aad u mahadsantihiin waxaan idiin rajaynayaa inaad ka faa'iidaysan doontaan website-kan jurnaalkiina subscribe saara mar kale haddaa video-ka heshaan like saar share-ta iyo commentiga waa dhinkeena muhubba insha Allah waxaan soo gelin doonaa videogan iyo videoal noocan oo kalenta ah oo ah sida internetka lacag loogu sameeyo marka subscribe saar si aad ula socotid wax walba cusub aan soo gelino aad iyo aad u mahadsantahay sidoo kale linkiga waxaa idiin rabi doonaa website-keena numpic.com oo aad ka heli doontid xogo dhammaystiran oo ayadoo qoraal ay wax walbeeta ayaan soo gelinaa marka qoraalada aan soo dhigno laftirkeeda waad akhrisan kartaa wixii kugu adkaadana meeshaas aad maaragtay kala socon kartaa waxaa laga yaabaa qaybta oo videoga wixii practical un baan ku sameynaynay laakiin qaybta qoraalku waxaan ku soo bandhignay wax allaale wixii looga baahan yahay markale aad iyo aad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu